haddii ay taariikhduhaada shadhagayso waxaa laga yaabaa mararka qaar in ay kuu soo gudbiso taariikh iyo murugo xanuun badan. Weli ma ku soo gaartay ama ma maqashay nebi arlada dusheeda ay ku gooraceen isla reerkii loo soo diray? Dulmigu waa dembi aan ka gambasho lahayn. Qofka geystana ma noqdo qof dunida sii joogo, haddii uu sii dul saarnaadana wuxuu noqonayaa mid aan nolosha ku faraxsanayn. saaxiibayaal, qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay cashir iyo musiibo. Waa qiso dhammaadkeedu yahay murugo, kuna saabsan dilkii nabiyullaahi yaxya calayhi salaam. intaynan u gudbin saaxiibayaal bilowga qisadeena, fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay rukumaho sabskraib taabo, sidoo kalena fura gambaleelka xusuusinta, hana hilmaamin in muuqaalkaad like saarto. soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Nebi Yaxya calayhi salaam waxa uu ahaa nebiyadii Alla uu u diray reer Bani Israa'iil, balse qisadeena waxa ay ka bilaabanaysaa nebi Zakariya calayhi salaam, kaasoo ahaa aabbihii dhalay Yaxya calayhi salaam. Nebi Zakariya calayhi salaam markiisa hore muusan haysan wax caruur ah oo sidaa ayuu ku duqoobay ama da' uu ku noqday, sidoo kale naxaaskiisu la mid ayay ahayd oo waxba maysan dhalin. laakiin nebi Zakariya marna muusan ka quusanin naxariista Alle, markastana Alla ayuu baryi jiray si uu u siiyo awlaad wanaagsan. ugu dambayn, Alla ayaa ducadiisii ka ajiibay nebi Zakariya calayhi salaam. habeen habeenada ka mid ah ayaa malaa'igta Alla ugu bishaaraysay nebi Zakariya inuu dhali doono wiil magiciisu yahay Yaxya, oo aan horay loo yeelin wax la magac ah ama hore aan cid kale magiciisa loogu bixinin. riwaayadaha qaar waxay sheegaan nebi Zakariya marka uu dhalayay nebi Yaxya inuu jiray ama dahdiisu ay ahayd 89 sano. sidoo kale waxaa jiro qaar kale oo sheegaya inuu jiray 106 sano. Yaxya calayhi salaam wuxuu ahaa mid Alla ka dugay caruurta kale, Allana wuxuu ku beeray xikmad. wuxuu ka mid ahaa ambiyadii ugu zaahidsanaa ee soo mara caalamka. nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam axaadiis fara badan ayuu ku xusay sifaadkii nebi Yaxya calayhi salaam. nebi Yaxya wuxuu ahaa mid aad uga cabsado cadaabta aakhiro, wuxuu Alla siiyey xikmad iyo fasaaxada hadalka. wuxuu ahaa nebi ay jeclaayeen shimbiraha, dadka, xitaa dhagaxunta. xayawaanada ayuu ku quudin jiray ama uu siin jiray raashinkii asaga loogu talagalay. nebi Yaxya sidoo kale weligiis muusan guursanin, bal iska daayay weligiis muusan jeclaanin wax gabadh ah. marka la weydiiyey su'aasha ah maxaad u guursan weysay, waxa uu ku jawaabi jiray hal jawaab oo keliya. waxa uu oran jiray, qalbigayga waxaa ka bannaan hal boos oo keliya, macnaha hal jeceyl oo keliya, halkaana waxaa siiyey Allah ay abuuray. markaana waxaan soo gaarnay qaybtii ugu saamaynta badneed ee qisadeena, waa dilkii nebi Yaxya calayhi salaam. waxaa jira riwaayado badan oo laga soo wariyey sidii loo dilay nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, balse waxaan idiin soo gudbinayaa riwaayadda ugu caansan iyo sida loo dilay nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. sida aan horaanta muuqaalkeena ku soo xusnay, nebi Yaxya calayhi salaam waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil oo ahaa reerkii uu ka dhashay, waana wiilkii uu dhalay Zakariya calayhi salaam. nebi Yaxya wuxuu ahaa qof ay jecel yihiin boqorada, dadka caadiga ah, iyo qof kasta oo arko, ilaa ay ka timi maalin sidaan oo kale ah. mid ka mid ah boqoradii reer Bani Israa'iil ee waagaa xukumayay Dimashq ayaa damcay in uu guursado gabar xigtay oo ay qaraabo ahaayeen, oo sharci ahaan aanan u bannaanayn marka loo eego kutaabkii xilligaa jiray ee Tawraad. dabadeed boqorkii naagtii waxa uu ku yidhi, arrintani waxaan soo weydiinayaa nebi Yaxya calayhi salaam. dabadeed boqorkii waxa uu yimi nebi Yaxya calayhi salaam, wuxuuna weydiiyey arrinkii oo uu ku yidhi ma guursan karaa gabadha. nebi Yaxya ayaa arrinkii diiday, wuxuuna u sheegay in guurkaasi uu yahay mid xaaraan ah. kadib boqorkii, nebi Yaxya waxa uu ku yidhi, waxaan ku siinayaa maal, hanti, iyo boqortooyaba, iyo wax kastoo aad u baahan tahay, balse nebi Yaxya ayaa arrinkii ka diiday, weliba diidma adag. dabadeed boqorkii waa uu iska soo tagay, wuxuuna u yimi naagtii uu guursan lahaa, arrinkii oo dhan ayuuna u sheegay in nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam uu diiday guurkooda, arrinkaasuna uu xaaraan yahay. naagtii ayaa arrinkii aad uga carotay, waxayna nebi Yaxya u qaaday cuqdad iyo caro fara badan. dabadeed naagtii arrinkii waxa ay la wadaagtay ama ay u sheegtay hooyadeed. hooyadeed ayaa ku tiri, boqorka markaad u tegayso si fiican isku qorxi, si markii uu ku arko uu dareen u galo. markaad u tagto una kugu yiraahdo wax iga codso, waxaad ka codsataa madaxa Yaxya ibnu Zakariya, sidii ay hooyadeed fartay ayay samaysay haweeneedii. dabadeed waxay u timi boqorkii, boqorkii ayaa aad ula dhacay quruxdeeda, balse naagtii ayaa ku tiri, haddii aad aniga i doonaysid, anna waxaan doonayaa madaxa Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam. boqorkii oo arrinkii la yaab la noqday ayaa ku yidhi, maxaa tiri? waxaan ku dhahay waxaan doonayaa madaxa Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam. boqorkii ayaa diiday arrinkii, wuxuu ku yidhi, miyaad waalan tahay adiga? qofka la soo dilaya waa nebi, sababtoo ah boqorka kan waxa uu ka baqayaa
الله إنو كلا كل معقابة دودران وحي أجيهاي قوم كلي أو فربضان كوا أو كسو جيدي رير بني إسرائيل إن هرلو عذابي أملو هلاقي بلسانعك تاني داقر تيدو وحي أهد مد آد ودران أرنتي ميسان كاقوصانين وحي أتمي مالين كلي وحي نكو تيري إسلا سيدي وحان دونيا مضح يحيى ابن زكريا وقدن بين بقر كيا يا أرنكي كأقبالي وحنا كوي رواي هاي وحان أدري عيدان كيغا سيئي قورتي سيئي غوكينان وحو دري عيدان كيسي وحو كوي ري أرد آذا قريغ يحيى ابن زكريا وحادنا إيكانتان مدحيسا رواي ذاها قار وحا إيشيغيان إن لغسو قبتي قريغ ستايدنا لكياني قاسرغا نينكاني حال كان لغو ديلي دبضايد واي بحين عيدان كي وحينا آذين قريغ يحيى ابن زكريا إلين كي قريغا أيه قراعين وحي واين عد كفرت قريغا حوق أيه كفرين إلين كي قريغا markii ay galeen guriga waxay arkeen Yahya ibn Zakariya alayhi salaam oo tukanayo xitaa maysan is oran wuxuu ku jiraa salaad wuxuu xusayaa Alle wuxuu baryayaa Alle wuxuu u taagan yahay u sujuusan yahay u rukuucsan yahay Alle way u dhawaadeen durbadiiba waxa ay ku kala boobeen safety qofka qorta laga jiray ma garanaysa waa Nabiyullahi Zakariya alayhi salaam ilaahay ayaa ceebkana zahnay waxay soo qaadeen qortiisi dabadeed waxay u keeneen boqorkii boqorkiina waxa uu sii siiyay haweeneedii amanaagtii uu doonayay inuu guursado qortii Nabiyullaahi Yahya alayhi salaam ayaa la isku siinaya hadiyad markii la siiyay naagtii madaxii Nabiyullaahi Yahya alayhi salaam aad ayay u farxday balse farxadeedu waxa ay noqotay farxad aan nolol ka dambeynin waxa dhacday arin ay la argagaxaan dadkii meesha taagnaa iyadoo ku faraxsan dilkii Nabi Yahya una soo socota hooyadeed ayaa mar kaliya dhulkii gariiray wuxuu bilaabay dhulkii inuu dildilaaco way qeylisay naagtii waxay u wacatay dadkii hareeraheeda joogay balse way weysay cid u soo dhawaato cid kaalmayso cid caawiso dhulkii ayaa bilaabay in naagtii si tartiib tartiib ah u liqo ilaa jilbiheedii ayaa aasmay lugaheedii oo dhan ayaa qarsoomay way sii socotaa wali hooyadeed markay aragtay in gabadheeda aysan wax nolol ah u harin ciidankii ayay amartay in gabadheeda laga soo gooyo qoorta oo qoorteeda loo keeno halkaas ayay ku dhimatay naagtii dalbatay madaxii Yahya calayhi salaam waxaa soo haray oo kaliya boqorkii talow isna xaguu ku dambeeyey waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiinayaan su'aasha cidda la dilay waa nebi weliba waxaa lagu dilay si dulmi ah ma waxay kula tahay qofkii dilkaa geystay inuu dunida ku sii waarayo ama uu sii joogayo may dabcan ma joogay qofkaasi haddaba xaguu ku dambeeyey boqorkii dilay ama ka dambeeyey dilkii Nabiyullaahi Yahya calayhi salaam waxaa dhacday markii la dilayay Nabi Yahya calayhi salaam dhiiggii ka tifiqliinayay inuu istaagi waayey oo dadkii meesha joogay xitaa way celin waayeen wuxuu u burqanayay sida wabiyada oo kale maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu yimi boqor lagu magacaabo Bukhta Nasr ka oo xukumayay boqortooyadii Babylon Babylon waxay ahayd boqortooye asal ahaan ka soo jeedo Iraq. Boqorkii ayaa yimi magaalada Dimashq. Wuxuu arkay dhiigani zaid u burqanayo. Dabadeed dadkii ayuu weydiiyay halka uu ka yimi dhiigani. Dadkii ayaa u sheegay qisadii meesha ka dhacday. Bukhta Nasr arintii ayuu aad uga carooday wuxuuna iclaamiyay dagaal in lagu qaado reer Bani Israa'il. Dabadeed Bukhta Nasr generaalkiisii ayuu amar ku siiyay inuu tiyaariyo ciidanka si ay u weeraraan reer Bani Israa'il. Dabadeed reer Bani Israa'il waxaa lagu qaaday dagaal aad u qarar. Dagaalkii waxa uu socday maalmo, waxaa halka ku geeriyootay ama ku dhimatay 70,000 oo qof oo ka mid ahaa reer Bani Israa'il oo uu ku jiro boqorkii geysay dilkii Nabiyullaahi Yahya alayhi salaam. Dhiig badan ayaa halkii lagu daadiyay. Culimada qaar waxa ay sheegaan inuu marka istaagay dhiiggii Nabiyullaahi Yahya alayhi salaam kan ee ka carooday dilka Yahya alayhi salaam ee lagu yeero Bukhta Nasr ma ahayn nin Islaam ah. Dabcan Alla ayaa ku salladay Bukhta Nasr in laga sheekeeyo waxa ay qaadanaysaa waqti balse waxaan isku dayaynaa inaan soo gudbino muqaaladeena kale ee xiga hadduu aabaha awood leh inuu saamaxo ugu dambeyn fadlan daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka ku soo biir sidoo kalena ha ilmaamin haddii aad muqaalka ka heshay in aad like saarto salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh